dalada SSE oo ay ku bahoobeen ururada Soomaaliland ee Yurub waxa ay baaqan kooban ku muujinayaan culayska iyo miisaanka uu leeyahay arrinka saldhigga military ee berbera iyo saameynta uu ku yeelan karo mustaqbalka nololeed ee dadka reer Soomaaliland ugu horreyn waxa aanu baaqan idinkula wadaagaynaa in ilaa hadda aan lahayn xog la xidhiidha heshiiska saldhigga military ee xukuumadda Soomaaliland ay danaynayso inay la gasho dowladda Imaaraadka Carabta waxa kaliya aynu ka warhaynaa waa kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu la yeelanayo labada gool qaran maalinta Axada oo uu kala hadlayo arrinka la xidhiidha saldhigga military dowladda SSE waxay sidoo kale xog ogaal u tahay doodaha iyo fikradaha kala duwan ee ay ka soo yeedhaya qaybaha bulshada asxaabta siyaasadda iyo qaar ka mid ah xubnaha golayaasha qaranka in su'aal iyo aragtiyo layska weydiinayo arrinka saldhigga military ee berbera waa mid muhiimaddiisa iyo culayskiisaba leh maadaama uu saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan karo mustaqbalka ummadda reer Soomaaliland dalladda SSE waxay haddaba baaqan fariin ugu soo gudbinayaan dhammaan mas-uuliyiinta labada gole qaran ee uu khuseeyo ka hadalka iyo ansixinta heshiiska saldhiggan xil iyo waajibaad gaar ah ayaa idinka saaran arrinkan oo aanu rajaynayno inaad si buuxda noola daraysantihiin culayska uu leeyahay dalad ahaan waxaa naga xusuusin ah haddii saldhiggan ujeedkiisa uu yahay mid loogu tala galay in laga weeraro waddanka aynu jaarka nahay ee Yemen waa arrin u baahan in golayaasheenna qaranku ay la fuguraan cawaaqibka dhow iyo ka fog ee ka dhalan kara maaha mid cid lala dagaalamaya Yemen oo keliya ee waa dagaal weyne ina ku soo joodin kara waddamo kale oo leh xoog iyo cudud ciidan dalladda SSE waxay ka dhigaysaa in si sahlan oo sibiiq ah aynu ku galno khilaafaad godob aan weligeed harin iyo dagaal aynu ognahay khatar heshiis kasta oo la gelaya waa inuu wuxuu inoo yahay mid dantiisa koowaad oo salka ku hayso danaha horumaradeed iyo kuwa nololeed ee dadka reer Soomaaliland taas ayaynu kula dareemaynaa dhammaan xildhibaanada uu heshiiskan khuseeyo isla markaana aanu xasuusinaynaa in shicib weynaha reer Soomaaliland ay dhinacooda soo dhowrayaan waxa kale oo naga xasuusin ah in haddii heshiiskan la gelayo in uu heshiiskaasi noqdo mid ugu yaraan Soomaaliland u goyn karo defect state aynu u noqono mid heshiiskeenu aynu nahay aynu inagu galnay wixii dhab ah ee ka soo noqda aynu ka doodi karo mar hadday inoo aqoonsadeen defect state haddii ay dhacdo in la qaato khatar intaa leeg dalladda SSE waxaa ka su'aal ah maxaa Soomaaliland ay ku sabri kartaa oo bediil u ah waxaanu kala hadlaynaa waa in iyada oo aan wax la kala jiidanaynin in si qoto dheer looga baraandego faa'iidada iyo khataraha ku gadaamay saldhiggan qasdiga weyn ee loo isticmaalayaana uu yahay weerar waddan aynu jaarnahay mas-uuliyiinta heshiiskan ansixintiisa ayaanu ka rajaynaynaa mas-uuliyiinta heshiiska ansixintiisa u igman ayaanu ka rajaynaynaa in aan go'aan qaadashada ku saleysnaato halka ay ku jiraan danaha iyo masiirka reer Soomaaliland ilaahay haydinku sugo halka khayrka iyo wanaagu ku jiro ummadda reer Soomaaliland warsame Siciid Cali Star TV Hargeysa